xukuumadda Soomaaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay gurmad degdeg ah la gaaraysay dad roobkii dabeylaha watay ay waxyeelo u geysteen dadka ku nool galbeedka xeebaha ee Soomaaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa waxa uu booqday dadkii deegaanadaasi roobka dabeylaha watay wax u geysteen isagoo halkaasii deeq mucaawinaana gaarsiiyay dadkaasi. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu khudbad u jeediyay dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi waxana hadaladiisi ka mid ahaa Allah dhaaf kiwaadkeena Allah dhaaf wixii masuuliyad sanada Allah u naxariisto nimcada Ilaahay shubar suqaanteeda intii hore mooyay Ilaahay intaa hanaga kaafiyo Ilaahay khayrkeeda ina siiyo ilaahay waxaan ku baraynaa nimcad nusqaanteeda inaga duwo abaaray inagu dheeraaday nimcad timid dhib bay noo keentay ilaahay baa waaxid oo labadaba awood leh cid kale ma laha inuu ilaahay nusqaanteeda inaga duwo oo dhibaateeda inaga duwo oo ilaahay khayrkeeda ina siiyo ayaan ilaahay ka baryayna intaa kadib horaa soo aragteen madaxdii hore halkan iga timid waa la idin waramay maanta diyaaraday ku yar raashin kasta mid baa si arrintii farsamo inooga yar daahday laakiin waxaanu saaminay dhulku inuu gegay oo la soo mari karo way soo mar karaan gaadi ka yareer wali gabadhay waa ku culays gurmadka maanta Soomaaliland waxaan uga helay wada ilaa baran in gurmadku wada jirto oo qoys kaliya tahay Soomaaliland oo iswada maqanaysa oo maanta soo wadaagaysa dhibaatooyinka ka dhacay meel uu joogaba dhibaatooyinka ku dhacay maanta la soo wadaagayaa hadii Ilaahay ilaahdo waynu is soo gurmanaynaa gurmadku roo soo bilaabmi doonaa kolba wixii sida u kala muhiimsan yihiin marka hore cunto marka dambe meel la galo biyo marka dambe see wax loo dhistaa guryo see dadkii xooluhu ka baxeen wax loo xoolayaa qorshe dheer baynu ku soconaa waxaan filayaa booyadii in la soo diray ugu horreysay oo wax la waxa xawaaday ceelashii booyadii in xalay soo baxday masaak soo waxaan filayaa metim way soo dhowday ha waxay waayay waxa la ceelka wajahay biyaha macaan baa meel laga soo dhaaminayaa hadday booyada yari soo marsa dhulka kuwa waa inay soo maraya oo hadday ay soo dhawaato markaasaas aynu gurmadka u wadaynaa maanta oo aynu ku jirro gurmad oo dhimasho iyo barakac iyo xoolobax iyo dhaawac iyo guri la'aan aynu isu gurmanayno waxaan idiin sheegayaa maanta markay dhibaato jirto ee dhibaato kugu timaado waxaa soo baxa dadka nimba intu ku jiro nimba intu ku jiro wuxuu ku yahay ayaa soo baxda laba dal oo Soomaaliyeed baa hareer naga xiga mid waa Jabuuti midna waa Soomaaliya iyo Puntland aan xuduud kale ahay Jabuuti gurmadka ay noo gashay iyadaaba idin ku soo horreysay waa intaan isu jiro waa halka inoo joogto waa abaal inoo galay reer Jabuuti ay noo galay waa xusuus waa waxaynu sunnahay Soomaalidu kala bariga inay xigtay saak oo rabadaana oo gurmadka aynu ku jirno oo waxa la tacaalna weerar baynu soo qaaday dagaalkiina hadda uu socdaa waa nasiib darro maanta maalaan iswarran mahay sabay isu dirina garan maayo waa bil rabadaan gurmad baa jira sanayn u baahanay loo tacaalo inuu soo gurmano iyagana isu gurmanaabay ahayde in saaka weerar iyo dil iyo dhaawac aan isu geysan mahay dagaalkiina hadda waa socdaa waana lagu jabiyay ciidanka Soomaaliland waa ku filay dalkiisa waa daafacayna dalka ilaahay baa awoodina siiyay gurmad kale waynu galaynaa daafacna waynu galaynaa dabaaldega waa galaynaa daafacna waa galaynaa iskuulada way shaqeynayaan daafacna waa la galayaa horumarka waynu samaynaynaa daafacna waynu galaynaa waa si aad weyn tahay wixii sharaf way iska celinaynaa wixii naga gardar way iska celinaynaa nina doonan mayno nabad baynu doonaynaa dhibaato ku filan geeska Afrika uu soo maray Soomaali dagaal way ka daashay waliba koonfur way naga sii daran tahay inay maanta dabkoodi nala soo doontana waa qalad Soomaaliland kama ina gudbin xadkeena baynu joognaa waliba 6 kilometar baa ka sokeeya haddana wataa ilaahay nimanka ku qadaray inay weerar ka maalin waayaan iyo halkaana waxaan leenahay walaalayaal nabad mooyaan dagaal waxba faa'iido inoo soo siiyo burbur iyo khasaare in ku filan waa qabtaan waana wada qabnaa waynu ognahay maanta inaan wax yaabanaahayde inaan weerar isku qaadan ma ahayn laakiin caqli hadda taa keenay taana intaasaan kale yahay waxaan ku soo gooyay waxaan u mahadnaqaynaa dadka soo gurmaday qof ahaan gurub ahaan deega qof kasta oo xir saaray qurba joog qolqol joog dadkiina maanta halkan jooga ee dhibaatada dadkooda u gargaaraya kuwa degana ku adkaysanaya intaba u mahadnaqaynaa ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa intii dhibaatada Allah u naxariisto intii ay ka baxeen cawl khayr qabayn ilaahay siiyo xoolahana xoolihii baxay in ilaahay xoolo khayr qabayn ugu bedelo ilaahay nimcada inuu khayrkeedana siiyo oo inaga duwo shirkeeda intaa waxaan ku soo koobayaa halkan darata markii aad la marayay waxaan la sheegay qoys dhowr iyo toban qof oo inay yar ka haray inankii baan doonaynaa hadii reerkoodi baxay qarankiisii baa jooga xilkan inagu saaray qaranku saaray
مركاين كنوا حردون الرعاة ما شو الحمد لله وين هاي نقول ما أنت عارف شو تقولين قرن هان هي صاحبة ذي نو بدن سو ملا صاحبة بدن بيراد هاي عدو وير بيراد صاحبة ذي ما بدن ما أنت واحد أوسى ما هذا قدر دا إمارات كعربت أو إنه قصه رجع دون ويري نو ولا ما له حكم كشذا ونقول نه أبال برا أبال بورا أبال بريا نهرادة نو ولا ما أنت في بدن بيركوكسوني نو ولا ما أنت ما أنت أنا تري بيركوكسوني حمزة شام حسين أوو ستار تي في هرقيسة.